Safiirka Soomaaliland oo fadhiya dalka Ethiopia Ambassador Yusuf Maxamed Guuleed ayaa ka warbixiyay xaaladda lacag beddelka dalka Ethiopia iyo saameynta ay ku yeelatay muwaadiniinta reer Soomaaliland ee safarka ku imanaya dalka Ethiopia. Waxaana uu sidoo kale Ambassador Yusuf Maxamed Guuleed muwaadiniinta reer Soomaaliland ee imanaya dalka Ethiopia ugu baaqay inay ilaaliyaan qawaaniinta iyo sidoo kale shuruucda u taala dalka Ethiopia. Dadkeenna imanaya ka imanaya waddankeenii ka imanaya ee imanaya waddankan aynu aan martida u nahay ee Ethiopia, mawduucaasi wuxuu ku saabsan yahay lacagaha qalaad ama ta Ethiopia ha noqoto ama doolarka ha noqoto. Qodobka koowaad waxa weeyaan aynu dadka uga digaynaa in aanay soo qaadan ama aanan la ogolayn dowladda Ethiopia aanay ogolayn lacagteeda birta ah in ama la soo geliyo ama laga saaro. Waa sharci darro. Sharciga waddanka aad tegaysana had iyo goor waxa fiican inaad u hoggaansanto. Dad badan baa imaka arrintaas ama ay maxkamada u sugaya lacagihii haysateen ee badnaana lagala wareegay. Marka dadka waynu uga digaynaa inay taas sameeyaan. Waxaanay samayn karaan laba midba way samayn karaan. Safaaradda Ethiopia ee ku taala Hargeysa ku taala Soomaaliland ku taalana way la xiriiri karaan, way weydiin karaan maxaana looga baahan yahay lacag ma qaadan karnaa, way weydiin karaan. Waxa kaloo samayn karaan safaaraddeena sabab ku taalana way soo weydiin karaan. Marka wixii macluumaada waa laga shaafii doonaa insha Allah. Waxa iyaduna barbar taala lacagta qalaad ee doolarka ah. Lacagta doolarka ah waad soo gelin kartaa Ethiopia, laakiin waa in aad customka u sheegtaa lacagta aad sidataa inta ay leeg tahay. Lacagta markaad sheegto waa la ogol yahay inaad soo geliso. Lacagta waad sheegaysaa intay tahay. Markaad sheegto kadibna gudaha Ethiopia la soo gashana lacagta waxaad ku isticmaashay waa inaad rasiidha ka haysataa. Haddaad la soo gasho 10,000 oo kale, 10,000 haddaad 5,000 gudaha Ethiopia ku isticmaashay, 5,000 aad gudaha Ethiopia ku isticmaashay waa inaad rasiidhadeedii haysaa. Marka aad nasiib aad doonayso inaad dalka ka Ethiopia dib uga baxdo, waxaa lagu leeyahay lacagtii aad customka u sheegtay ee 10,000 ahayd meeday. Marka waa inaad tiraa 5,000 waan isticmaalo, rasiidhadeedii waa kuwan, 5,000 kale ay soo hadhayna waa tan. Marka 5,000 waad la noqon karaysa. Marka qofku waxa wanaagsan inuu ka feejignaado dalalka kale ee markuu tegayo waa inuu shuruucdooda uu sii ogaadaa iyo waxa looga baahan yahay. Shuruucda wadamada aad tegaysana waa inaad u hoggaansantaa. Runtiina dad badan bay mushkiladahaas imaka ku dhaceen. Anaguna dee qofku mar hadduu sharciga waddanka aan martida u nahay hadduu jabiyo safaaraddu waxa loo ka qaban karaysaa ma jiro. Dee waxay qofka u qaban karaysaa ma jiro qofku, because sharcigii waddankan u yaalay ayuu jabiyey. Markaasi aanay taasi u dhicin. Dadkeenna waynu uga digaynaa. Waxaan leenahay lacagihiina waxaa jira moogta xawaaladii dahabshiil baalqan meel walba ku taala Ethiopia. Lacagihiina halkaa kusoo xawisha ayar dabeedadna markaa gudaha soo gashaan ka qaata. Laakiin lacag ay iska sidataan oo deedna iska soo degtaan oo aanaydun ama doolarka aanaynu sheegin, ta Ethiopiankuna iyadu waaba mamnuuc in laga saaro waddankan iyo in lasoo geliyo midna. Taa ayaanay isku dayin dadku. Imakana arrintu weliba waa sii xasaasi maadaama lacagta Ethiopia bedeshay. Marka baaritaankuna imaka intii hore uu ka badan yahay berigii hore. Waxaa laga yaabaa inaan aada loo baari jirin, laakiin imaka baaritaanna badan baa socda. Maka runtii dadka waan uga digaynaa waa inay ilaaliyaan shuruucda dalka aynu martida u nahay, iyo keennaba waa inaynu ilaalinaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Xariirka Star Television Star Hargeysa.